maamulka iyo macallimiinta dugsiga hoose dhexe sare ee imaamu shaafici ee magaalada jawhar ayaa waxa isla iskuulka ku qabteen munaasabad ay ku maamuusayeen ilaa shan macalin oo ka tirsan dugsiga hoose dhexe sare ee imaamu shaafici kuwaasi oo ka qalinjibiyey jaamacadda joobka ee xarunteeda magaalada jawhar waxaana munaasabadda ka soo qayb galay macallimiin mas-uuliyiin iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan jaamacadda joobka ugu horeyn qaar ka mid a macallimiinta dugsiga hoose dhexe sare ee imaamu shaafici ee magaalada jawhar ayaa kelimada ka yiri munaasabadda ahna macallimiinta iskuulka imaamu shaafici ee ka qalinjibishay in jaamacadda jokey kana qaadatay baajka waxaa kaloo mahad iskale maamulka iskuulka farjano maanta oo xafladan qalinjibinta farxaddeeda nala wadaagayaan sida bahda saxaafadda shaashaa iyo saaxiibkii macallimiinteena dugsiga oo ayagana farxadda lagala qayb qaatay oo nala wadaagayo oo garbeena fadhiina waa u mahadcelinayaa runtii aad iyo aad gacan weyn nagu siiyey inaan ku qalinjibinno aad iyo aadna aan ugu dadaalnay annagana aan ku rafaadnay alxamdulilah haddana baajkii aan qaadannay aad iyo aad waxaa intaas mahad gaarsayla weliba shirkaddeena farjano oo noo ogolaatay noo fasaxday qaar ka mid ah maamulka jaamacadda joobkey ayaa dhiirigeliyey macallimiintii ka qalinjibiyey jaamacadda joobkey marka hore salaan kadib waxaan runtii farxadda la wadaagayaa macallimiinta asxaabtooda ay qalinjibisay oo xalfadda samaysanaysa iyo iyagii oo kasoo qayb galay inta iskuulka farjano dabcan waxay qayb ka ahaayeen ardaydii ka qalinjibisay ku dhawaad gaarayeen 120 arday oo sanadkan ay ka qalinjibisay jaamacadda joobkey jawhar aan aada ugu faraxsanahay inay maalkano ay soo gaaraan heerkoodii gabagabada ee waxbarashada dabcan mas-uuliyiinta shirkadda farjano oo uu hoos tago dugsiga hoose dhexe sare ee imaamu shaafici ahna duqoyda iskuulkan ayaa waxa ay kelimada dhiirigelina u soo jeediyeen macallimiinta wax ka dhigta dugsiga hoose dhexe sare ee imaamu shaafici waxaana sidoo kale ay u ballanqaadeen in fuusta shidaala ay guddoonsiin doonaan jaamacadda joobkey mas-uuliyiintooda waxaansan rabaa inaan taabto macallimiinta dugsi kastaaba ha joogeen aqoontu waa waxa weeye waxay u dhexaysaa dhalashada iyo dhimashaday u dhexaysaa waxaa loo baahan yahay marka inta yaroo qofku yaqaan inuusan isku koobin oo ilaba aad ka qofku ka dhinto inuu wada aqoonta jaamacad baa guryaheena nolol kugu keenay qoyska ama guriga wixii yaaloo nolol ayaad wax ka muxuu ahaa xamar haddii la tago waxaan ognahay in transportation iyo guri iyo kiro iyo wax walba iyo jaamacaddii lacagteeda u dheertahay gurigeenni baa nolol kugu keenay muxuu ahaa ama canjeero iyo ambuulo wixii reerku haya gacanta la gasho aqoontaadana muxuu ahaa kordhiso waxaan leeyahay maalin wanaagsan macallimiintana waxaan leeyahay aqoontiinu halkaa kasii wada baajkii waad hesheen isku dare master inaad hesheen b h d ku tagtaan waxaan rabaa qalinjibinta darteed iyo farxadda fuusta shidaal bensiin iyo nafta kaarirkiin ka qaatan kaalinkaa ka qaatan ha fadhiisane hadda baajaad joogtiin b h d inaad gartiin adoo gurigaagi joogay waana gaari kartiin dadaa internet wax ka bartay ya marka adoo macallin kasoorj wax ka baraysa hadaad wax barawaydaso nasiib dara ma ya marka macallimiintii jaamiska ka faa'idaysana waa mahadsan yihiin kuwii aan ka faa'idaysana waxaan umalayahay inay iyagana ka faa'idaysan doonaan waa markii ugu horreysay oo macallimiin wax ka dhiga dugsiga hoose dhexe sare ee imaamu shaafici ee magaalada jawhar ay waxbarasho ka helaan jaamacadda joobkey isla markaasina ay ka qalinjibiyaan waxaan ahay cabdishakuur cabdulaahi axmed cabdishakuur shaasha waxaan idinkala soo hadlayaa somali news t v waxaana joogaa jawhar